mas-uuliyiin baa nahay dambi baa la naga galay cadeymaha loo hayay inamadii waa la aqoonsaday hebel iyo hebel baa loo garanayaa sababta lanoogu soo qaban waayey mayagaa naga soomaaliland darsan oo awood gaaray soomaalilandu kala leedahoo kala sarraysa mise de wax kale jir wixii jiray baa ummadda laga garanayaa waxaan u baahanahay ilaa hadda waan ka sugaynaa inamadan wariyaasha la weerareena waxaa leena waalidka habeennimi waxay ku dhaceen anaga duhur cad bay taasi nagu dhacday oo warqadaydii ilaa taliyaha booliska u tagtay wax jawaaban ilaa hadda kama hayno tiinuna ka duwanaan mayse taa iyaga waxaan leeyahay ilaahay nabarada gaaraha u boogadhayo caafimaad saracna ilaahay baan weydiinaya sharciga haddii loo sinaan waayo muwaadinnimada qofku haddii kala sarreyni timaado dalkeena soomaaliland kusii jiri maayo jiritaankiisuna waxa uu ku xidhan yahay shuruucda dalka iyo dastuurka dalka ee lagu celceliyo la yidhaahdo qofna sharciga kama weyna waa su-aal isweydiin leh haddaba inamadan ma sharcigii ka weynyihiin ma waxaan leenahay inamada facebookyada baara waa ta la qabtee inamada dadka mobilada ka qaada waa ta la qabtee inamada hablaha tooriyada habeen ku qabto waa ta la qabtee inamada dadka wax ka xadana waa ta la qabtee nimankan maxaa loo qaban waayey shacabka soomaaliland oo dhan bay su-aashaas u taala waana hal xidhaale dul yaalla xukuumadda kulmiye ee hadda talada haysa jawaabna shacabku ka sugeen shacabku dhoohana maaha mana garan la-aa waxaan halka ka socdaan laakiin wax ilaa hadda waxay ixtiraamayaan sharciga sharciga waxaan ka sugaynaa inuu inamadaana waxoodii caddeeyay seex u dhaceen taayadina jawaab saxa ka keeno taas waa qodob waxaan maqlayay ninka wakaaladda biyaha oo laba shir jaraa-id oo isku xiga qabto jawaabaha waxaan ka xunnahay waxaan ognahay hargeysa inay biyo u baahan tahay inay biyolaada hargeysa inay raadan tahay shacabka soomaalilandan waa ogyahay reergeysana waa ogyahay waxaan ognahay wakaaladda biyo inay ku fashilan tahay biyogelinta magaalada hargeysa iyo biyo ballaarinta waxaan ognahay maareeyaha wakaaladda biyo inuu ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay ee ahayd inuu wakaaladda biyaha biyaheedii ummadda ka haqabtir uu gaarsiiyo magaalada hargeysa waxaan ognahay inta lacag ee ku baxday hal eri baan uga soo jeedinaya halkan inankaa waxaan leeyahay intaad ku mashquulsan tahay inaad qof dee shaqsiyadiisa wax ka sheegto ood ceebeen u raadiso waxa waajib kaa saaraya inaad wakaaladda biyaha intaasoo sannadood aada haysato ee magaaladiina haraadan tahay inaad dareenkaaga iyo damiirkaaga intaad ka shaqaysiiso inaad ummadda xilkeedii aada gudan karin wadaa tidhaahdo war maadaama aan waajibkaygii aan dhammaystiri kari waayey gacanta shacabkan ku soo celinaya awooddii ha layga qabto cid ii dhaanta ha loo dhiibo waayo waa nin dhalinyara waa nin aqoon leh wuu shaqo tegi karaa sabab aa usii hortaagnaada ummadda oo karahaysatay oo biyala-aantiisii maalin walba aan arkayna dadka islaamu jirkaamada isay yihiin ee dhibaatada kada haysata magaalada hargeysa stiil inuu isagu dadka ka door bidan u jajawaabo runtu waa ceeb weyn oo foolxumaa baawar runtii daa ku joogana u haystaayo dee wakaa inagu isaga oo ceebtaasi ay dul hoganayso oo wakaaladii biyuhu ay noocaa tahay oo runtii aan aada uga xunnahay isaga haddana cid kale doonaya maanta inu wax kasii sheego hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.